كلية وحال رباعه سيستم كاس دول نمدا والا دسي دول قاد ايو تنازل ايو حكمدون كل سنة كاسونا اساق وحكو نغضي اني اساق كمبين كان قوة جيرني مركي عمدوحين حاسا شيخ حلكي انا كتور نعان ربني لبا قريو اسكو دقنا واد دقنين هل قريو نورد حيان امالين ايا تضوية تونكي ديسمبر ودل كان يميت ايضا دورشاد بيل اي دور توين بري كل منتها وانا ترتمي حكم كينا واقعتي وانا لود بالدقي نظام كاس مركا ونظام كالديمقراط ديقا ودل كان نبد ديسي حسلوني ديسي قيب كا لكن ايقا هدا محير ربان ايقا وحير ربان انقا ايو دورشاد هدا مركا هير كان سوق قارتي هير كي ترتن كي جوكتا داد كي ترتمي هير كو دي جوكتا ويحي كل نواس ودافت سي لو ترتمي قابك الدورشادة نوع الدورشادة واحد دود قبلدي دود فدرال كان كسو هلا أنا قبل نان كان كجوجني لكن هذا دتكي ترتمى يسوع قارتي دتكي برتمى يسوع قارتي أنا قبل مركب علينا مدحوينه دتكي ترتمى فيلا سومالي جو أديك وين إن كلو بدن هم فيلا سومالي جوجين قبل نان كي كجوجان هرتوا وحاربنا مدحويني أشد دود قبلدي هذا هذا نين نوشة وترتم كجرو ماجرو ماجرو horta waxaan rabnaa aradina dhaxaad ka noqdaan way dhinac ka istaagaan hadayba noo heelinayninba alleen baash waa 4.5 soo ma hadaan bal isku heelinay 4.5 la isku heelinaynin oo haddii doorashadii xukunka Soomaali waa 4.5 hadaysan 4.5 noo heelinaynin kuwa anaga nama talo waxaan rabnaa horta dhaxda naga joogan waxa soo haray ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri aniga musharax maahi madaxweynahayga ii musharaxa أسعارنا باشين ودحذا كي جوعان ربنا. أنك إيه مركب وحاتر تمينه مدحين فرماجو. مدحين فرماجو مركب هرو إنه يرادو. عيارته أصل قرنو فريم بيجن أنا جاب كويست. هذا كم مركب حق عقوق تعبتني ويرينا يا. أنا هذا عقوق تعبتني لبي يرينا. فريم بيجا سعر هيست موكته. لين أسعار فريم بيجا هيست يا العيارة مركب. وادبهاتو أنك وحارنا فريم بيجا قف دحاء اللو ديبو. oo anaga asaga aan ahayn wadaadkii intaas laga kari la yahay madan xashiq aad inta fadhiya aniga asaga markaa la tartamayne taliya booliska wuxuu yiri saddex dhibaan ku haya madan xashiq subaxii waana la diray sheekh shariif adoo ma qiya aniga sheekh shariif aan la diray waxa lay jawaar u taga horta iskool booliis iyo doorashada laga soo wareejiyo maxaa dhacay waa taliya booliska haysta wuxuu yiri madan xashiq aan la jira waa ka soo wareejinay nin fartaag li ilaahay sanatar oo gudiga doorashada ku jiray madaxtinimada yaa habeenkii xafladii xashay ka qayb galay waxa la yahay laga saaray gudiga waa laga saaray waxa soo dhan macnaheena casnimo ma aha ina wax la boobi karina ma aha laakiin dadkii meesha joogay hadii la wax la boobo caaqibadeeda yaqaaneen meesha ku dhamaanaysay garanayeen xukunka dhaxda iska dhigeen anaga marka mid ma rabno nina waxa laga sheegay xogaa fulinimo lagu xamanayo أسلانتي سبعيت الموقت توغا قرو وصور دعي هورتا صوغا لأي أكادي ودعي مركو صوغا العلابتي وقات هورتا أرماجادة هفوري أكادي أرماجادة هدوفوري العلابتي إيه أكادي هورتا هلبحي مركي دابا وحوير هدو روشيغا أني فران تقيقا ما أسور هات سواي نمانكا هدو حيرا دورا شهيب الواد عن الشيبة اللي قد هاي تاني دعي الشيبة اللي قد هاي ماشا دود مجو ويستدهيبا annaga marka waxaan rabnaa inaan dhahno meesha dad waa jooga ha intaas aan rabnaa idinkana maxaa inii wacna inaan nala aragtiino inii marqaati gelino meesha inuu dad joogo ha qaybaha bulshadu dhanaa wacnay annaga kale inta shirno oo soo saari karno ma yeelin qaybaha bulshadu dhanaa wacnay waxaan rabnaa inaan dhahno nimanka loo sheego meesha dad waa jooga hadda labay ku soo hareen madaxweynaha iyo taliisina masuulka ku soo hareen maasha dad waa joogaa in la dhaho yacwaa la sikiin dhihi karaa inaan yac la dhaho yaa laysla gaarin intaas waa inta meeshaan u joogno ta kalena waxaan ku darayaa rabaa wixii shaqsi ah waa ogtiinoo nimankaas waxna kala gaaro wixii shaqsi ah waa la isugu dulqaadanaa dhibna ma laha madaxweynaha irid laga celi kana la weeraray kana loo diiday ganacsataasaan la yeelay midaa la yiri shirkadiisa argixisay la shaqaysaa waxaas oo dhan qofku waxa laga yaabaa markay shakhsi tahay ama dhaha ka laabto laakiin danta guud markay tahay oo wixii korkeena ay ku dumayaan danta guud diinta islaamka waxay qabtaa in loo istaago
oo la diido diinteenana waxaa ku jirta xadiis sahih oo dhahaaya jihaadka dhan ee la sheegaa waxa ugu fadli badan kalimad runa oo nin talina loo sheego anaga marka waxaan rabnaa in kalimada runta loo sheego jihaadka wiilashan qoraya dadku leena oo bombada ku dila maaha jihaadka waa in run loo sheego qofka talinaya inaad runta u sheegtiin inaad nala aragtiin waxaan rabaa inaan dhahno ma nala aragtiin waxaan aragnay hajacadow shufta shufnaa inaan isdhahnaan rabnaa kulligeen waa maasintiin wasalaamu calaykum ra-iisul ku-xigeenka wuxuu yidhi baydhow hal wareegaan ku qaadnay baydhowo se eedna waa loogahay musharaxiinaa la xirxiray wixii kale ma ku darayo galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jireen sida loo maamulay saxna lama ahayn dad ogola ayadoo jiraan jowhar sidii loo maamulay saxna lama ahayn haddana tana saasaa loo maamulaa layidhi tiya soo gaartay wareega koowaadaa lagu qaadaa layidhi anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan ilaahay gaarsiiyey ilaa jabuuti waa soo joognay saddex wareeg iyo iyadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato hal wareeg le ku dhammaato hal wareeg waa diidan xalna kuma imaanayn aaminsanaha hal wareeg intaa waa la xishoonayay waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado annaga dad colaadeed ma ahin haddiiba bani aadan maslaxad rabaa maslaxad rabnaa dalkeenana wanaaga un rabnaa laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo asigaa jaaka toshay jaakadana keligiis ay u gashaa qof kalena loo geliy ma rabo annaga jaake dadko dhan ay gashan karaan ninkii ilaahay ku soo aaday uu gashan karaa in la tolaan rabnaa annaga dalkan saasaa u danaa marka inaad nala aragtiin intaas nala ogaatiin haddaad leedihiin saa u aragtiin maa si ka ficanaa jirtana talada nafteeda waana na siin karaan qaba aniga ma ogtahay si anaga aan u aragna inaa u aragtaan keliya ma aha idinkuna aragtiya leedihiin dalkan wixii soo maray waa la ogyahay cabdiraxmaan iyo daair ayaa sheegeen in la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula qof ku soo maamusha ma jirto guddiyaa la samayn jiray waa joogi jirnay cid walba doorasha guddiya waa lagala tashan jiray waxaa la leeyahay haddii hadda kursiga qabiilaha iska leh guddiyada dadka ay ka dhexeeyaan annaga waxaan rabnaa wixii lasoo mari jiray haddii wax ka fiican la waayey wixii hore oo waqtiyadan lasoo mari jiray in la maro taasaana xaqa u aragnaa waddankana badbaadid saasay ku jirtaa aada iyo aada u mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa haddaan annaga qalad nagu aragtaan inaad noo sheegtaan haddii ayagu ay qaldiinna u sheegtaan an waxaan aaminsanahay madaxweynaha keligiis waa arrintaas qof kale hadda qaladkaa la wada ma jiro waxaan isleenahay qof keligii taliya waa lasoo arkay waa la mahadin waayey marka waxaan leenahay talad ha la badiyo asiga inuu talad ogolaadaan rajaynayna waanu mahadsantihiin asalaamu calaykum